ugu horeen waxaan salaamayaa duubabka dhaqanka ugu horeeya imaamka, waxaan salaamayaa siyaasiyiinta, bulshada qaybaheeda kala duwan, xildhibaanada walaalaha ah oo la soo doortay dhowaan iyo kuwii ka horeeyaba, xildhibaanada ka socda dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle, saaxiibaday ee ka socday ama howlwadeennada gobolka Banaadir oo ay ugu horeyso gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, dhammaan odayaasha dhaqanka ee halkan fadhiyo, waaxda saxaafadda, bulshada qaybaheeda kala duwan, qof walba mansabka oo halkan ku fadhiya ku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan kama furno war siyaasadeed, ee waa duco iyo dardaaran. Aniga iyo saaxiibaday ama walaalahay la soo doortaba waxaan Ilaahay ka barya inuu ducadiina Ilaahay noo aqbalo, taageerada ammaantana intii aad teeramka ka dhammaysaneen inay sii jirtaa rabnaa, sidaa Ilaahay ka rajaynayo. Intaas kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay aniga in aan doorashadii la ii doortay ay iga soo horeeyeen lo aan saaxiibo nahay dhalinyaro ah, haddana jenderka uu dhan yahay oo gabar iyo wiil ay iga soo horeeyeen oo Samsam iyo Yaasiin labadaba waa u salaamayaa. Xildhibaan Yaasiin iyo xildhibaan Samsam, laba garab oo walaalihii ah oo iga soo horeeyey waaye, sida ay ii soo dhoweeyeen iyagana waxaa waa uga mahadcelina aniga iyaga oo iskaashaneen iyo xildhibaanada guud ahaan muddoloodba. Waxaan ka shaqayn doonaa marka ugu horeysa horumarka iyo midnimada beesha muddulood. Sidoo kale waxaa qayb weyn ka qaadan doonaa dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Meesha waxaa u joognaa qaran sida ahdaaya dardaarankiinaba ku sheegtay wuxuu ahaa in aan qarannimada ka wada shaqayno. Meesha golaha ay inoo dirsateenna waa golo qaran. Marka waxaan ka shaqayn doonaa midnimada qaranka Soomaaliyeed, waxaan ka shaqayn doonaa horumarka qaranka Soomaaliyeed, waxaan ka shaqayn doonaa toosinta iyo tusaaleynta qaranka Soomaaliyeed iyo sharci dejinta haddii Ilaahay ka raali noqdo. Walaalayaal, waa mahadsantihiin sida aan ugu ducaysan Ilaahay anoo aqbalo annagana mas-uuliyadda aan qaadna, Ilaahay naguma ceebeeyo. Waxaa waaye waa mas-uuliyaddu aad bay u culus tahay, marka la doonayo aad bay u fudud tahay, laakiin marka la qaado way culus tahay. Adduunya aakhira labadaba waa lagu xisaabtama. Marka kuwii adduunna ku ceeboobeen aakhirane, Ilaahay ku ceeb asturo, Allah naga dhigo. Sharaf gaara ii tahay maanta sababtan halkan dadkan dadweynahan kala duwan oo aan ku matalayno kursiga in aan soo hor istaago, sharaf gaara ii tahay. Sida ay walaalihii iga horeeyeen ay sheegeenne, daruufaha oo dalkan ku jiro ama deegaanada aan ka soo jeedno aad baa u ogahay aniga iyo walaalihii iga horeeyay, sida ay sheegeen xogogaala u nahay. Waxaan wax uga qaban karnaana waxay tahay midnimo. Marka ummadda Soomaaliyeed midnimo Allah siiyo, beelweynta halkan fadhida ee muddoloodna midnimo Allah siiyo Alleya. Waa mahadsantihiin aniga iyo xildhibaanada iga soo horeeyay iyo senatarradaba
أدي أو إلهي كرالي نقضو أنو أفكو ذكو هالله وحامدين دونا حلبان ذا كيمانا لبدا دولة قواليت إمتانها أه كالمدوك إيو هير شابيلي أدي أو إلهي كرالي نقضو إيه مدولود وحاون نقن دونا جوجل وان سو دوين دونا كوا نغتن بي سو سو دات إلهي رادو مركي إسكو إمادان نه وحان كشقين دونا مركو واريس مدنماذا بيشان مدنماذا سياسيين ته iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed aad aan u mahadsantiin waxa si gaar ah meel walba ay joogan bulsho weynta halkan fadhido iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida gaarka ah ii taageeray waa ugu mahadcelin doonaa waxaan kursigaas ku matelaa si gaar ah dhamaan dhalinyarada Soomaaliyeed waa mahadsantiin Premier Wallet waa application cusub oo ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa kamid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet. Thank you.